yihiin islaamka sababtaa uga soo baxnaanada maxaa muslimka naga soo bixiyey bagdaad hadii loogu noqdo ya sababta islaamka uga soo baxnay waxay ahayd dad la gowracay ayaan aragnay magaca allah la gowracay qoftaani leedahay diinta islaamka waxay ugu baxday waxaa loo soo diray nin la gowracayo marka waxaa isku daynayaa in aa caawiyo qoftaani iyada iyo odaygeediba sida ay la muuqato dadkaani dad wax akhristo ma ah dad oo kitaabkoodii akhriya uma eka bal maanta waxaa isku daynayaa in hal meel ka soo qaato kitaabkoodii baibalka oo idin tusiyo waxa ku jiro sharciga ku noqoshadiisa cutubka labaatanaad markaad magaalo ugu soo dhowaataan inaad la diritaan waxaad u naadisaan warnabdeed oo hadday jawaab nabdeed idin siiyaan oo ay albaabka idinka furaan waa inay dadka magaaladaas dhexdeeda laga helo oo dhammu addoommo idiin noqdaan oo ay idiin wadaadeegaan oo hadday idinla nabdi waayaan laakiinse ay doonayaan inay idinla diriraan markaas waa inaad hareeraysaan oo markii rabbiga ilaahaynaahu magaalada idiin soo gacan geliyo dadkeeda labka oo dhan waa inaad seeg ku wada laysaan laakiinse dumarka iyo dhallaanka iyo xoolaha iyo waxa magaalada ku jira oo dhan xataa wax kasta oo laga dhacaba waa inaad booli ahaan u qaadataan oo waa inaad cuntaan xoolihii aad cadaawayaashiinna ka dhacdeen oo rabbiga ilaahayna uu idin siiyey oo sidaas waa inaad u wada gashaan magaalooyinka idinka fog oo aan ahayn magaalooyinka quruumahan laakiinse magaalooyinka dadyowga rabbiga ilaahayna uu dhaxalka idiin siiyey waa inaydnaan wax nool oo neefsada dhexdooda ku reebin haddaba ikhwaani hadalkan waa hadalkii ilaahay weeyaan yaa way qofka lala hadlaayo waxaa lala hadlooyaa muuse iyo qoomkiisii marka waxaa lagu yidhi markaa magaalo u soo dhowaataan inaad la dirirtaan waxaad u naadisaan warnabdeed waa hadal fiican weeyaan haye hadday jawaab maaragtay idin siiyaan oo jawaabtaas tahay war oo maaragtay nabdeed oo heshiis maxaa samaynaysiin maxaa samaynaysiin waxa magaalada ku nool dhan waxay noqonayaan addoomay noqonayaan laakiin fiiri qur-aanka wuxuu leeyahay waa cagsigii weeyaan waxaa la leeyahay وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن جنحوا للسلم هشيسة أبايران فاجنح لها أدغنا أبايد وتوكل على الله إلهي تلسار تاسي معنى هذا إيه تحي تتكاسي هذا كسيان ورنبضيت وهشيس أبايران la heshiiyey maxaa keenay dhagarta maxaa keenay khiyaanada dad oo maaragtay warnabdeed ku siiyeen haddana oo ka dhiganaysid addoomo maxaa keenay taasi waxaa la yidhaahdaa dhagar liajli dalika ilaahay wuxuu leeyahay fama istaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum إن الله يحب المتقين فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين فما استقاموا انت توسين لكم إذن كإذن توسين وإن دبات إذن كوين فاستقيموا إذن توسناد لهم إيجا إن الله يبوين يحبوا جعلي المتقين تدخل إسلالية أي أبا جعيهاي إلالية بلامالا وخياني أدقارها قلينو مركا ماشا وحاك عب كتاب هو أمر يا بلامالا إلالية لقرنها كدعنا كتابنا وحو فريا لدكاسي oo warnabadeed ku siiyeen oo ilbaabaha kuu fureen waxaa ku samaysaa dhagar khayaanay kulligoodii waxaa ka dhigataa addoommo marka daawada halkan ka dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo diinteena suuban iyo kitaabka baibalka taasi waa qodob qodobka labaad wuxuu yahay kaba soo qaad magaaladaasi waxay diideen warnabadeedkawa diideen oo dagaal u taagan yihiin uu leeyahay baibalka
waa inaad hareereysaan qoladaasi. Markaas ka bacdi, rabbiga ilaahigiina oo ahaa magaaladaasi markuu oo idin sabo gacan geliyo waxa lagu samaynayaa. Baibalka wuxuu leeyahay dadkeedii labka ah oo dhan waa inaad sayf ku wada laysaan, saas buu leeyahay baibalka. Haddaa keli islaamka haddaa ka soo qaata keli, fatxi maka ayaa ku filanba. Nebiga sallallahu calayhi wasallam markuu galayay maka, dadka oo ku nool maka nebiga ammaan buu siiyey. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, man dakhala daara abi sufyaan fahuwa aamin, man aqlaqa baabahu fahuwa aamin buu yidhi, waman dakhala almasjida fahuwa aamin. taas waxay ku cadaynaysaa islaamka in oo raxmad yahay. baynama kitaabka baibalku wuxuu leeyahay dadkeedii labka ah oo dhan waa inaad sayf ku wada laysaan buu leeyahay. ka soo qaadba in dadkaasi ee ahaayeen ba dad oo dagaaltamayaan. islaamka ma dhahaayo wax lab la dhahaayo dhan oo magaaladaasi ay joogaan dhan dhulka dhiga. islaamka arintaani uu kala qaaday dadka ee dagaaltamayaan ee dagaal ku jiraan oo seefta wataan oo dagaaltamooyin waa dadkaas weye dadka lala dagaaltamaayo. la'anna markaa leedahay labka oo dhan ee magaaladaas joogaan waxaa maratay soo galaya meesha waxa weeyaan odayaalka meesha soo galayaan, dad oo wax galabsanina meesha soo galayaan, waxaa meesha soo galaayo dad oo maratay iska cibaadaysanaya shaqo ku lahaynba maratay waxaan dagaalkan iyo waxaan iyo shuqladan shaqo ku lahayn. odayga oo waxba maratay abood lahayn oo quwad lahayn, intaasi dhan oo islaamku maratay uu ka saaray. wuxuu yidhi, laa taqtuluu duriyatan walaa casiifan, nabiga sallallahu calayhi wasalam yidhi. fawaqafa calayha rasuulku waa istaagay sal slam faqaala, wuxuu yidhi, maa kaanat haadihi, tani ma ahayn qaatila mid dagaalantay, qof dagaalamay maaha oo dil iyo waxyeel la geysanaya maxaa loo dilay. faqaala li axadihim, wuxuu ku yidhi midkood, qul lahu, waxaa ku tiraahdaa, laa taqtuluu hadlina duriyatan, ilma caruura, walaa caasiifan, nin dadka ijaaru ah oon reeraha ka dhalanin oo isagu dadkan dagaalka iyo dhibka wadaan ahayna xoola raac iska ahaa hadilina. rawahu axmedu wa abu daawuud. waxaana laga faa'iidaystay xadiidkani, dadka aan la dilaynina hore waxaa lagu soo daray walaa casiifan, sababtoo ah gaayada dagaalka loo wado iyo dadka ujeedada dhibka wada ee dagaalamaya ninka kuma jire iska xoolo jir weeye, muhiimaddiisu ay tahay xoolaha inuu raaco waxna ka qaato. marka casiifka qofkaasaa la yidhaahdaa soomaalida qaarna qawsaarka ay u taqaano. waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa dadka sababka loo dili la'yahay inay tahay maa kaanat haadihi lituqaatil, ama ninka duqaahi. waxaan leenahay ilmaha caruurta qofka dumarka walaa casiifan xadiid kaloon kusoo maray, ninka iska ijaarka qaadanaya isagu dan kala lahayn xoolihiisa cayrsanaya, hadii liriyaan la dirin. ciladana xadiid kale sida laga fahmayo aan nidhi maa kaanat haadihi lituqaatila, wey qofkaas inuuna dagaalamaynin, qof dhibiya dagaal ku haya dadkana aanu ahayn, ninka duqee gaboobay haddaanu dagaal iyo dhib ku haynin oo awood iyo tabarteeda aanu lahayn isna waa looga qiyaasanayaa. waxaa looga qiyaasanayaa kale midka baabka ku sheega war ruhbaani uu yidhi, haddaba walaa asxaabi sawaamici, dadka suufiyada meelaha isaga jirayaan la laynin. waxaa loo yidhi iyaguna dad dagaalamaya dagaalkana qayb ka qaadanaya maaha, waa ninkaaba dunida adduun iyo dagaalkee toona iyo cidadkaatay cid qabsatay aan dan ka lahayne, duurkiisa cibaadiisaga jira baatil baha noqotay cibaadiisa waxba ka jirin oon diin saxa ku salaysnayna. ninka haddaba maa kaana lituqaatila qaacidadii ahayd iyo cilladii ahayd baa ku rumoobaysa oo isna qiyaasan buu ku sugnaanayaa. sa hore usoo sheegnay, haddii ay dhacdo inaad qolyo ishayseen, qolyihii aad ishayseen ayaad heshiis gasheen, heshiis u fiirso sheekada, heshiis baad gasheen qolyihii aad ishayseen, waxaad ku heshiiseen inay si nabada lagu wada noolaado. markaasaa waxaad ka dareenteen qolyihii innakii muslimiinta ahaa, sirdoonkeenniba waxay soo xaqiijiyeen inay nimankii jaalada ahaa ee heshiiska nagula jiray ama cadowgii heshiiska nagula jiray berrito inuu dagaal soo qaadi doonaan, berrito inay dagaal soo qaadi doonaan. shardeeq u fiirso qofka bini aadanka muxuu samayn lahaa, isla markiiba weerar qaadi lahaa. okay, qur-aanka haddaba sidaa kuma leh, qur-aanka kuma laha isla markaaba weerar qaado kumudaho. wuxuu ku leeyahay waima takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa, haddaad dad khiyaamo ooga cabsato ood ka yaabtay inay ku khiyaamaan ood u aragtay inay khiyaamo soo wataan oo sidoonka ay soo xaqiijiyaan, waraaqad u dir inbid ilayhim calaa sawaa, waxaad tiraahdaa war ballankii aan isku ogeyn iyo hawshii aan isku ogeyn waan tuurnay, khiyaamaan idinka ogaanay, wixii hadda ka dambeeya dagaalkiiba halkaa kasii socda ogaada. saa maxaad u samaynaysaan, maxaa maad beri aroortii ciidanku inay dagaali kusoo qaadayaan haddaad ogaataan? maa caawa dagaalka ku qaadaan? ilahi wuxuu yihi, ina allaha laa yuxibu alkhaa'imiin, ilaahay ma jeclo khiyaamada, ma jeclo khaa'imiintana, ma jeclo. si toosa ugu sheeg, fanbid ilayhim calaa sawaa, war annaka dagaalkii waan maqalay tuurnimadiini, dagaal baan soo qaadayna la socda, laakiin habeenkii in la miro ma banaano diinta. halkana hortayda fariska uu ku qoranayo uu baibalka ka akhrinayo waxa weeyaan, kolka horeeto nabdaadin,
iyo war wanaagsan u sheega marka idin soo gacan galaan wada adoonsada haddana wadgelyada ay u arreen nimankan maaratay fiiri aad ii diinta aqaani markaas waxay ku leeyeen intay meelaha soo fariistaan waa diinta wadgelyada wadiinta wadiin ma aha waa waxay dadku falaadeen waa khiyaamo wey khiyaamo wey waxa xusni waxa ku jawaabi karaan maaha youtube ay u dacwoodeen marka daawada meesha waxa ka cad farqiga weyn u dhaxeeyo diinteena suuban iyo kitaabka baybalka bal islaamka wuxuu qabaa wax la yiraahdo aadaab jihaad qofka oo muxaaribka ah ayaa waxaa loo sameeyey aadaab iyo shuruud galada waxaa loo qeybiyey mid xarbi ah oo dagaalku ugula jira ka adig iyo wixii aad kala heshaan baad leedahay isla kaa laftiisa xarbigee dagaalkiisa lagu ogolaaday ayaa waxaa la yidhi dumarkiisa ha dilin caruurta ha dilin da'da ha dilin waxaan dagaalami karin ha dilin kii dagaalkiisa lagu ogolaaba aadaab loo sameeyey dawaabid iyo shuruud loo sameeyey diinteenu u dejisay بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون